waxay yiraahdaan malaa'igtii baa dhabanada qabsatay markay bini'aadmiga waxay sameynayaan arkeen markaasay ilaahay la hadlayna ilaaha qoomkan maxaad ka abuuratay ee sidan ku gelaya ee ku caasiyaya ilaaha maxaad u samaysatay afkoodina maha malaa'igta markaas ilaahay wuxuu yiri subhanahu yabay ku oranayaan haddii أو محان كو رهدا وحان كو أبورا إذن كا إذن كو أبوري لها سيدا أي سمعين أيان وبعد سمعين لها إذن مركز سيدا ما أنغو كو نقان أو كو أرغن أو هدي الله إرهد عباد دا دي أبا كو عاسين مرد عيس مركز سو إلهي كو يري بي رهدين هيا واي هيا بل صدح ملك أو كو إن أو بس التاء إسكسو صوع دول كان جين أيا daaqadii awooda aan bini aadmiga ku abuureyna waan ku abuuri doonaa saddexdii malaag bay iska soo xuleen saddex aad iyo aad baagag adag ade 4 5 ayay soo saareen deenna markii la soo aanba bixinayay baa mid yiri anigu may waan ka tanaasulaya halayga daay la yaasuna allah ma amarahum kan waa diiday isagu ilaahay aan u tagi maayay igada هاي لبدين ان سعدا لبدين لبا ملقبا لبا نيمبا لغا دغاي ارلدا يوسو دغين ولبا بلاد البابل عراق با لكيناي لبا ملك حكما ايي نوقدين ددكي كلا ساري جيرين مالين مالما كميدا با غبل جيت كال ايغو قروخدا اديابتو لان مريرا اونيكيدي كاشكتونيسا ayaa u tiri tanada maababa ka galay walabadi malaa'ig iyagu inay malaa'igii way garanayaan laakiin de suurad bina aadmi bay leeyihiin dadkuna way yaqaanin malaa'ig marti inay yihiin gabadhi ayay yiraahdeen waan ku muraad leenahay aan odayga ku xukun xukunkiisa de naga yeel kasi toor naga tawa walantiine xaalada ki yeela adigu way maacuudiyeen waa maacuudiyeen muddo dheer bay daba socdeen marba meel soo taageen deenna markii dambe waxay tilwariyareen anigu diin baan leeyahay sanam baan caabudaa nimay hadda sanamka ila caabudaysaana waxaad u muraad leedahay waa iga helaysaan hadii kalena deyn kala daaya markaas ina labadii malag may anagu ma caabudayna waxaan ilaahay way kala tageen oo haddana mar dambe haddana de ku soo kacday dacartii way u yeedhan deenna waxay ku yiraahdeen hadda inaad ardayna la heshiin tay maxaan idinku la heshiyaa wax ogolaada waayahay aakhirkii markaa waxay tidhi saddex mid un baad igu soo gaari kartaan haye ina khamriga cabtaan iyo ina ilmaha dishaan iyo ina gabadha aan idin keenay aad hawl ka gashaan saddexdaan markaad samaysaan mid un waa aniga inay soo gaaraysaan walaa isagay war maxaan u yeelaa haddii ilaahay meenu caasi kara ma qof muslimi aad u dili kara maxay na sameena de khamrugaan yar abno deenna khamrigi bay dhameen bay raahdeen markay khamrigi dhameen ba demirki ba ka tagay markii miirki ka tagay ayay naagti ku maxaan ku raahda tala xumaadeen ilmihii yaraana way dileen haye dabadeedna gabadhi sahara loodan jiray intaana horta farsamooyin ka sameeynin ayaa waxay tiri waxaan rabaa inaa ibartaan ismkana samada ku fuushaan markaasna waan idin ogolaanayaa deenna ismkii bay bareen ma man waa hada ism waa basjelin bay bareen markii ay intaa iyagu sameeyeen ay maxaan ku jiraa arladii fasahaadiyeen ayay iyana bas jalin tiro waa bay dooshay ba samaawaadkay qabatay waxid digta suhra la yiraahdo yiraahdeen waxa xidxidhaha la yiraahdo ayay noqotay oo xidigta suhra weeyaan iyagii markaa maxaa ku dhacay iyagii markii ay fasahaadka ku dhaceen caalamka sare oo dhana TV baa laga daawanaya arlada waxa ka dhacay malaa'igtii labada ahayd la soo saaray baa la isku daawanaya ko dabadeedna de nimankii oo qacadii ku dhacay markaas malaa'igtii oo dhani ay washka tiri
oo xalaal waxay ku hadlaan garan waayeen waa ma kaagan wuxuu ilaa binaaadmigu wax karti badan weey wuxuu ilaa binaaadmigu wax had kaysi badan weey binaaadmigii bay u garaabeen wajeedada laga leeyay ma saxana waa si la inoogu sahlo macni zinada iyo xumaanta war malaa'igti ilaahay baad kaysan weydinayo adnada iska daamaalo maqsadku marka lagu leeyahay malaa'ig baad kaysan weyday waxa weeyaan ma yeeraanka aan diin garanaynin in laga dhaadhiciyo war maxaan ku dhaqalaa idan iyo haddii alla ilaado katiinadahan kugu xidhxidhan malaa'igti baa jajabisaynayo wax laga adkaysan kara maaha in la yidhaahdo unbaa laga wadaayo de maxaan ku dhaa loo qiildayo xumaanta iyo macaasida iyo wixii lamida ayaa loo qiildaya labadii malag dee fashilma siday iyagu leeyihiin dabadeedna nebi nebiyada ilaahay ka mid a loo soo diray wuxuu yidhi nimanka noo garqaad ilaahay malaa'igta loo garqaadaya waxaad ku tidhaahdaa waa dambowdeene ma aakhiraan idinka goostaa mise ifkaan idinku cadaaba labadii nin ayaa is eegay wareedha kaynu dooranaa ma cadaabka adduunyadaynu qaadanaa mise cadaabka aakhira markaasuu mid baa yidhi wareedhe tii adduunyaduba waa ib waa bilow iminka kumanyaal sano oo soo socda miyaynu adkaysan karaynaa cadaab arma inaga daaye aakhira wuxuu doona ilaahay inaga yeele markaasuu kii kale warya taladii horaan eeday markaad adigu ii sheegto oo anigii fasahaadka galay kaa yeeli maaye ilaahay waxaynu weydiisanaynaa adduunyada inagu ciqaabo si aynu aakhira u badbaadno deedna waxay dhahaan ilaahay waxaad go-aan gaadhsiisaa cadaabka adduunyadaan dooranay haye oo ilaahay waa khafaara dunuube maxaad cadaabo ilaah ii dambi dhaafaba kaaka xinaandiyeed wax dhaceenbe maya cadaabka ilaahay baan dooranay bay dhahdeen dabadeedna ilaa hadda cadaabkii wuu ku socdaa qisada la yaab kale waxa weeye marka cirku roobka da-ayo ma aragteen bahashan la yidhaha jeegaanta miyaa taqaaneen waa carabkii malaa'igta oo waxay rabaan biyaha inay carabka u dhigaan mar allaale markay carabka u dhigaan baa roobkama qaada jeegaan iyo roob isma qaataan samayd arag marka waxay yidhaahdeen mar allaale markay jeegaantu timaado waa carabkii malaa'igtii oo soo laalaado oo cadaabkii ku baxayo oo waxay meesha wax roobkii bay meesha ka eryaysaa ilaa naxariis looma ogolaay marka labadii malagna ilaa hadda way cadaaban yihiin bay yidhaahdeen sahrana halkan ay kasoo laalaadaayo waa malcuunad bay yidhaahdaan way nacladan tahayo waa naagtii labada nin malaa'igta waa naagtii fitnaysa bay yidhaahdaan waxaasoo sheeka ah waa khuraafaad aan asal iyo sees toona diinta kulahayn haddaad maanta dunida aada ula tagto tani naag bay ahaan jirtay sahra la yidhaah war diintaadu way qaldantay naga tag xaqiiqatanna daliil looma hayo xidigtani inay naag ahaan jirtay markii ilaahay caalamkaa abuuray xidigaha unbay la abuurnayd waana xidig xidigaha ilaahay ka mid ah naagna may ahayn hadda ma kuu dhacday marka isagu wuxuu inaga dhaadhicinayaa saaxiibkan haddii alla ka dhigo ee manbacu usuululxikmahu in sahri ay naag ahayd oo basjalin akhrisatay oy samaawaadka u duushay warheedhe abu cabaasow oo maadaadba basjalin intaad akhrisata duushid wadaadkaaga manbacu usuululxikamka soo qorayo markaad leedahay basjalin baa lagu duulaa maxaa cagaha boodhka kuu geliyey maad basjalin bay intaad tidhaahdo kulba magaalo u duushid oo iska un haddii alla yidhaah ciidamadaaduna maxay diyaaradaha ka raacayaan maxay baabuurta ka raacayaan basjalin baaba ku filane basjalin diyaaradba looma baahdeen billaahi calaykum gaadhi looma baahdeen daqiiqadaha bada caalamka laysooga gooshi lahaa haddama kuu dhacday ee waxa weeyaan waxaan maxaa la rabaa marka hore in dabin lagu soo geliyo aan waxba ka jirin mar allaaliya marka malaa'igihii ilaahay iyo makhluuqaadkii wanaagsanaay oo dhan iyo adigana xidhiidhkiina la kala jaro oo telefoon kuu bixi waayo oo yaa allaahudaa tidhaahdaba la aqbali waayo in sidii la doonaba lagaa yeelo oo silciyo durxumo aad ku dhimato waa maqsadkooda ina shaytaana lakum caduwun fattakhiduhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi sacir marka waxyaalahan ay leeyihin awliyaa lagu noqdaa waa waxaas waana arkaysaan
sida diinteeni duulimaadka loogu yahay ee waxaan diin ahayn diin la inoogaga dhigayo oo haddaad waliba ka hadasho le awliyada ilaahay buu diidayaa war awliyada ilaahay ma diidani alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun adu hal awliyaada aaminsantahay anu laba awliyaaban aaminsanahay anugu laba awliye inay jiraan baaban anu rumaysnahay awliyaa allah iyo awliyaa shaytaan war ma jiraan mise ma jiraan awliyaa allah iyo awliyaa shaytaan labadaasiba inay jiraan waan aaminsanahay mid walina dee sifuu leeyahay bas jelina kuma duulaan awliyada ilaahay malaa'igaha ilaahayna ma soo jilaabaan oo qasab kuma soo kaxeeyaan oo amarka ilaahay kama soo kaxeeyaan marka halkaa caawa waxay noogu joogaya bas jelin iyo maxaan ku dhaa baalashii lagu duulayay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xisaab wa xaraamuhu ciqaab haddaan adduunyada idin ka warramo xalaasha aad shaqaysatay xisaab baa ka dambaysa wa xaraamuha ciqaab xaaraanteedana ciqaab baa ku sugaysa oo haddii aad meel xunde ka shaqaysatay ciqaab bay leedahay ayuu yidhi adduunyada haddii aan ka warranno dadkii horena way ka warrameen waxaa laga warramaa oo kutubuhu qoraan in sayidina ciisa radi allahu tacaala anhu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ilaahay tusay adduunyadii sidii nabiyullaahi muxamed ba calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka loo tusay adduunyada suuraddeeda ee ay ka daba qaylisay ee nabiyullaahi muxamed markuu daymo isyidhi umalakul jibriil yidhaha eegin iyadoo foolxun oo habar weyna ayaa loosa matalay sayidina ciisa calayhi salaatu wasalaam ayaa adduunyada iyadoo mithaal ah ayaa loo keenay wuxuu ku yidhi marka way iswaraysteen wuu sawiray markaas sayidina ciisa wuxuu yidhi ra'aytu dunya fii suuratin cajuuz adduunyada waxaa lay hor keenay iyada oo suurad ama sawir gabowday hatmaa'a oo ilkuhu jajabeen oo ilkuhu ka dhammaadeen calayhaa min kulli ziina oo haddana weli aan talax dhigine isqurxinaysa markaasa waxaan ku idhi kam tasawajti adduunyo imisaad guursatay qaalat waxay tihi laa uxsiihim wamaanaa koobi kara intaan dad guursaday ma koobi karo kulluhum maata canki aw kulluhum dallaquuki intaad guursatay ee xilaha aad u noqotay dhammaantood miyay dhinteen mise way ku fureen qaalat bal kulluhum qataltu dhammaan wixii aniga i guursaday ee xilaha iga dhigtay anigaa dilay bal 10 sannadood taariikhda dib u raaca imisa dictator oo kibri jiray ayaa booraama hoos dood laga soo guray waxa xusuusataan adduunyaduna isku halleeyo ilaahay ilaabay 10 sannadood keliya bal maskaxdiina dib ugu celiya intii adduunyo guursatay ee isku hallaysay ee madax saartay dhakada saartay waxay yidhaahdaan markay nimanka filosofiyada ay sawirayaan adduunyada waxay yidhaahdeen waa habar gabowday oo hal il bay leedahay ishana dhakadaasay ku leedahay xagga wajiga kuma le way ordaysaa intaa hal ilmana way dhashay kolba qof bay qabataa gacanteeda ku dhacdaa alla waa ilmahaygii alla waa ilmahaygii kor bay u qaadaa markay isha ku eegto xagga sare ayay garan weydaa ay dalacday markaasay iska turtaa kani kaygii maaha mid kale haddana soo qaadaa way dalacdaa cabaar bay koolkoolisaa kani kaygii maaha marka adduunyadanu cidda isku hallaysay xaggeeda ismarisa ayaduun baa marka dambe gowracda markaasaa sayidina ciisa wuxuu yidhi bu'san liaswaajiki kuwa xila kaa dhigtay liitee albaaqiin ee weli nool kuwa adduunyada inay xila ka dhigtaan doonaya ee haddana weli nool allaa yactabiru biaswaajiki almaadiina miyay ku cibro qaataan raggii horeed laysay ciddii xilaha kaa dhigatay kayfa tuhlikiinahum sida aad u halaagtay waaxidan bacda waaxid sida aad u halaagtay dhammaantood tolow may ku cibro qaataan ayuu yidhi marka adduunyada haddaynu eegno miqaandaradeeda soo afmeeri mayno aad iyo aad bay u hal badan tahay
waxaan ku soo xatimeynaa qisayro aad iyo aad u ajaayib badan qisayro badan baan halkan ku hayaa laakiin waqtiga aad ay ururinaya waan soo koobayaa hal qisaan idin ku soo xatimeya qisadaas waxay ku saabsan tahay nin taabiciya oo loo oran jiray سالم بن عبد الله بن عمر شيخ وين بوها وحكم ذها تضبط أن مدينة فردية علم الدين توح لجوي دي تابع بوها وحاد علي عبد الله بن عمر بن الخطاب أياد علي عالم وين بوها دين توح لجوي دي تضبط كشة جن مدينة وقتها تابعين تايوها علماء المدينة المنورة وحو يمي حجك سالم بن عبد الله بن عمر حجك يمي حرمك أيو يمي شيخ أمرك يصور أيان الدنيا دو ويس العسي لبقى أو يرير وآدي آدي آدي سوغ ضعيف أبو حنية هاي كبكر كرم أبو حنية هاي وحقا حصول لذا أبو جيران وحكا لو سارني مجيران وطوافه مرك todobadii dawaafka markuu dhameystay ee wacmaashii soo dhameystay boo kaacbada agteeda iska fariistay isagoo aad iyo aad ilaahay u bariyaya waxa soo galay masaajidkii xaramka hisham bin abdul malik oo ah amir al mu'minin fi hada al qarn hisham bin abdul malik oo waqtiga amir al mu'minin ka muslimiinta oo dhan ah ba xaramka yimiisna oo dawaafaya سنة رمضان وهان شري شيخنا وإسقانين أو دلنا نمدو ذي بيسو هذا بربارين أقونتي سي كرامة ذي سي علمي ذي سنوا قرنا يا نكن هشام بن عبد الملك وحد بقى جوجيا خلق إلهي أردن ضد كي جو الله ذك لك يمي إجاري كروي هذا الألك كنوا لي هاي بعدين والبابا فايلير إيه وتشد ير إنه كرنا ما يستو أيو دون يا أنت وحرم كتشوجو أنت وحرم كتشوجا والله وده هريرة أردية تتكوي دبق وجامع يعني هشام بن عبد الملك وبقر كي مسلمين تأردن مركي ويسقون عمل كيدا ما يستيدتكو أي دبيا عن نمل بابا ودون يين ودنتي سكر ما يستو أي وحو إيش أكون رفتي سالم بن عبد الله بن عمر وهمال الكاسة كليدي اللوبا وهم بين آدمي أكتشوجا بشر تروفتك مغتنا عذيابته وانا اسيقانين وانا ددك لغا دعايستو دي عالمي وي انتو ددك اودان اسكا ريباي يو شيخي او تغي شيخ مركا قران بو اخرسنا يا عالم كما جوغو السلام عليكم كمر الدين وما مقليبا و اسكا اكفرست مركا بل انتو يسغو ام خان كرا او كسو نقونيا يعني ضواف كا عالم كا روحانيات كا او كجيرو مركو شيخ القران كي ختمي أو إن ده كلا قاضي أيو أركي بقر كي إسلام كهر فديا هشام بن عبد الملك السلام عليكم كسر عليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله إسك عن قاضي ورجل سيقا نود إسلا صوكرة وهو أركي نيك بقر كها ظروف تشيخ كم مقطع بركاس أو هو كويري سالم نعم تمدد دروا كلام مغنين وكو حالات هذا وان كور هيا ظروف هذا وان أوجا هاي وحن ربا ما أنت هذه إلى هاي وكاسمي إن هذا حيوي ديسته ما دام هذا قرن يسوب بقر كي إسلام كأنا هاي وحيوي ديسه ما هن كو قبطة ما هن كو ترى هذا الله هذا دوم وحيري ألا تستحي من الله ميانة إلهي كحشانين أسأل في بيت الله لغير الله ورما أنا قرقي إلهي تشوغا بان عد من آدمي وحوي ديستا سيكولا تاي يان مرتئو أهي يان قرقي سي تشوغا ورما أنا حرم كي إلهي تشوغين ماشي وقو شرف طبن عد من تشوغا محانو يمي أن أسأل الله تبارك وتعالى قصدي كان مدينة وقصو أكعي أن هل كان يمي برجال عند قاري مشيرينه أنا سؤال وجايل محان كراشني أفرت أبغى أقول يوم كنتم ككيلومتر وحياتنا إلهي ويدست ما أنا قريقي إلهي تشوجو مرتي إلهي أقى
baintan weel qaata qarafaystaayo inta la isoo wado maxaa ku dhacsiimada baan guriga ku xigay ya Allah wax siiyayna haduu ninku yimaado adigoo hantile oo gurigaaga oo fadhiyo oo intaad u soo wado intuu sal fududaado oo baxo oo meelaha soo qarafaysto had maxaad u arki lahayd wax li ta soo ma wuxuu wariyaha Hisham أسأل في بيت الله لغير الله ما إلهي قري سيبان كوغا وان مرتواهي ميان عندك لبريا رمال دعيسا كوا كدباء قوغي هداد وحوقا وانيس رد كوا وحوتر أنه هل كان عندنا وحبك موي ديستو وخات شلاي بسكا قتكي بقر كي مفقا أنين ميلال كاسا بوب فريستي وحفيرين ايا مركو مساجد كربا حشيخو wuxuu jeeyay markii hore samaa bal waayo kulli sheekhu wuxuu buu ku waydiisan doonaa masajidka ay iskala baxdaan ayuu qorsheystay markii masajidka laga baxay uu ka baxay sheekhu ayuu ka daba cararay Hisham baa ka daba cararaya markaasuu sheekhi soo qabtay Rasuul Saalim waadi xujeeyay masajidka waan ka soo baxnay wixii waydiiso markaasuu wuxuu ku yiri amin shaani dunya amin shaani al-akhirah حالات الدنيا وحكابريا سحالات الدنيا هي سحالات آخرة هشام محور ده أنا آخر أحبك ما هي آخر أحبك ما هي الدنيا ده وحيق ويديس قال شو لي هشام الدنيا ده أدي له هاي ويديس إلها أبو ريو اللي جاي ما ويديس الدنيا ولي جاي إلهي ما بريين الدنيا هذه أم بريين فسها دي لسه جليس أيان قرنا يا الدنيا وليجي إلهي أبو ريبا ما ويديسا آخرًا وحبا يجمع تري كرتيدة نيو هاي لغو إن دناها جرعة أبو كيري سيد أبو مركا شيخ كوان ببحي مركا وحيد هذا العلماء ذو قف مركو ساهد نقضة الدنيا ذن أنا معنا وين كسو قادين الدنيا ذو يدا دبع عررته هركا أقوم يو كهريا هداك عررته وكو دبع عررية هركا أجا هديات إريتم يد قاريسا وكسيه رورد ياهو الدنيا دو واسد عصون والله ما أند الدنيا ده أنت أشوكتو قرص لقى قرء إسقو ويا لين عظمانين رجو قرص كا إبا بحشة شرف تقيمة يا بيل هذين قرص إلهي كو قرء إن أند كدي ما نين الدنيا ده إسقو يا له ما أنت قرص كو كعقد ما هذا بات كدي ما نيسا لكن محي شرف تاي قاب كأدور رادين يسون قاب كأدور رادين يسون بكوحيران طاي marka adduunyada dadka saalixiinta ay waxay u arkaan inaanay macno weyn si lahayn dunida oo dhan waxay ka cabireen inay tahay bad acmaasha saalixadana waxay uga dhigteen doon la raaco waxa imaam shaafici gabayga uu ka tiray wuxuu yiri inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu fitana نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا إن لله عباد فطنا أرلغا وحاتشوغا ولد العقل له إن لله عباد فطنا إلهي وحو ليه أدوما آد عقل بضن أدوما داس إن لله عباد فطنا ضلقوا الدنيا وخافوا فتنا الدنيا ذن صدح دي الضلاقات بيقول لمايين إيقو كبه خانا إيين فتنا ولا صدش سيدنا علي باكمدها وحورن شري يا دنيا غري لغيري طلقتك الثلاثة لا رجعة لها الدنيا عدك لا يسوق رحي أو هد أنا قصد حدي ما نكو قفري وحي إلهي إيقا قرينا واي ماين أنو نسكا دلينين على الرغم أنفك أيو إي إيمانيا وحي إلهي إي قري أنيقا إدلليسن ميسد صد حديبان كوفر عدك هذا دو خيامين سخيامين